magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ina hadiyaan abaaro golayaasha sharci dejinta oo aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxaa laga hor akhriyey sharciga doorashooyinka qaran ee soomaaliya ee soo socda sanadka 2020 kaas oo ay ku xiran tahay nooca doorasho ee soomaaliya ka dhici doonta baarlamaanka ayaana laga codsaday inay sharcigaasi meel mariyaan si doorashadu ay u noqoto mid wanaagsan oo shacabku ay ka qayb galaan oo qof iyo cod ah maxamed xuseen daacad ayaa warkan muqdisho nooga soo diray kulanka wadajirka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ay maanta yeesheen waxaa wadajir u gudoominaya gudoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya waxaana jindu ahaa meel marinta habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaan burhaan aadan cumar oo ka mid ah guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey qodobadii lagu sameeyey wax ka beddelka baarlamaanka federaalka soomaaliya markuu arkay qodobada 63aad xarafka ah iyo 71aad xarafka ah iyo 133aad iyo 134aad iyo 136aad isugu kumilgaarka qodobadaas waa qodobada asalka qofka sanad u haysa dastuurkii waa qodobada ka hadlay inta badan dib u eegista dastuurka 63 oo kale golaha shacabka buu awooddi siinayaa wuxuu leeyahay awooddiisa waxaa ka mid ah in dib u eegista dastuurka uu mataqaanaa awooddiisa ay ka mid tahay in qodobada dib u eegista dastuurka 71 aqalka sare uu ka hadlayaa awooddiisa ka mid ah 133 guddigan qodobada lagu aasaasay oo guddiga socodka 134 waa guddiga madaxa bannaan qodobada lagu aasay 136na waa guud ahaan gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya senator abdi xasan cawaale qaybjiid ayaa gudoonka labada aqal iyo xildhibaanadaba u jeediyey in kala fadhiga lixaad aan la xirin iyadoo la meel marin dastuur ay dadku ku qanacsan yihiin si loo gudbo doorasho dadban inta aan bunku nagu dhicin waxaan baarlamaanka soomaaliyeed u soo jeedinayaa shacbiga soomaaliyeedna aan maqashiinayaa kalfadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacbiga soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo inaan la xirin oo ilaa uu dhammaado halkan dastuur laga ansixiyo inaan la xirin yacni inaan la xirin ilaa dastuur halkan lagu ansixiyo haddii kale maalin walba waxaan ku jiraynaa dastuur doorasho dadban doorasho jiifta mid istaagan mid tuur leh mid qalloocan mid fadhida mid jiifta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya cabdulla sheekh ibraahim muudi ayaa si kulul u dhaliilay qaab dhismeedka golaha aqalka sare ee dalka golaha aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay iyo qaabka loo qaybsaday waayo aniga waxaan dhaliilay ee ma ahan asxaabtii golaha ma ahan haddii dastuurkaas lagu soo heshiiyey kumeelgaarka ah oo aan ku dhisannahay golaha muxuu ku dhisan yahay hadda waxaan ka hadli rabno ka doodi rabno dastuurka waaye dastuurkii aan ka doodayno ayaa waxaan rabaa marka ma waafaqsan yahay qaabka golaha uu ku dhisan yahay article 72 markaad akhrisiin wuxuu dhigayaa 18 gobol in wax loo qaybsado kuma dhisna 18 gobol in wax loo qaybsado qodobkama waafaqsan siduu dhisan yahay farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana kuma dhisno golaha siduu dhisan yahay waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo guud ahaan 275 uu leeyahy laakiin gentleman agreement la galaya jir waa la yaqaana ni warbixiisa nimankaas saaxiibadee waa la soo hadlay waa u sheegay article 72 in lagu soo dareeya meesha wada hadalka aad soo gelisaan 4 kale kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka waxaa si wadajira loogu qeybiyey sharciga doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen guddigii kumeelgaarka ee horey loogu xil saaray diyaarintiisa maxamed xuseen axmed telefishinka rtn muqdisho